عاصمت سومالي لاني هرقيسة ايا وحي لتر تميسة مغالوين كعالم قوقوه الرئيا كدب طلابة وقاضي مسؤول كترسان حكومة مدحوين بيحي وحنا اي نقطي دعضاني مد اقوبه ومركي اقوه الرئيسي لغا سمييي كموريا دا سومالي لان انتي اي جرتي شغاداني ايا وحا اي كوهر قشي در درقليني يددال يسيد اوكال الدادا قون تيدالي او اللوحو شي وحنا اي كنتيني بدشون نروش عاصمت سومالي لان warbixinteena inna waxay ku soo koobaynaa mashruuca guuleystay ee ilaa iyo hadda horumar ka sameynaya gudaha Soomaaliland. deegaanka geed deeble ee duuleedka magaalada Hargeysa ayaa laga hirgeliyay biyo xireen noociisu ku cusub yahay Soomaaliland. mashruucani oo ay gacanta ku hayeen mudooyinkii ugu dambeeyay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo uu horseed u yahay Maxamed Cali Daaro damkan ayaa balciisu waxa uu dhan yahay 204 mitir halka uu joogiisuna yahay 8 mitir lacagta ku baxday ayaa dhan $200,000 Mareykanka waxana uu wax weyn ka tari doonaa baahidii magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ay u qabtay muddada dheer biyaha عيل كان سيدا عسري قال له سمي يي بيها دولك هوستي سمرا قبان دوناها ايا وح مال قلي حارون تمارين تبيها هوسي يي بيا بلارين تيي مقالة ده هرقيسة وحانا اسكسو دبادا عاية تاني يمركي اي مشروع عن ده فركيسة سميين قولها اي قاريان اي شعبك او مهادين اي هوشا ايو هيان وحانا اي نقونا اي ساد عدادة تاني مركي اوقوه الرئيسي لغا سمي يي سومال لان مشروع سيدان اوكلي اوقو ليسته dadaalka ay ku jiraan ayaa waqtigan haadirka amirihiisu muuqdaa muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si haqabtiran u heli doona biyaha waxana ay wakaaladu gaadhay tan iyo markii la daahfuray mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa wajigiisa koobaad guulihii ugu ballaarnaa kaasi oo ay shacabka reer Hargeysana dareemayaan horumarka ay biyaha ka sameysay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxana ay maareeye Maxamed Cali Daarood iyo tiimkiisu habeen iyo maalin beheegan u yihiin sidii ay shaqadooda hufnaan ugu qabsan lahaayeen ugana haqabtiri lahaayeen caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa haraadka iyagoo mashruucaasi ku guuleystay una noqday mid miro dhalay oo ay shacabku waqtigan haadirka ah mahadinayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed